بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مدن قدومي قدوميال قدومي كحجينو اللي بعنا ذا الشرف تلا مدن يالي مروين وعند السلام يا دمانتين يا بعض الصحافة دي أنت محاول وضعين لي جوكتبه سيدا أو قدومي وشاقي رنتي إن مدى يا محاكش قيني إني دبو إيجستا ما موقتين إنو فيرينو ميزانية دن لبكونيو لبي لباتن وطبعا هيد إن لسو قد بيو محو هاي بشي ديسمبر هرت محو هاي رحلي دي وبرلمان كوان سحيو أما إنتي كهريسي لبكونيو كوبي لباتن كي سيدا اللي سعوتان محو هاي ميزانية داسي مركا دورشدي دبا ديراتي درتيد أي أصوات داهدي ومركا ديو دعفر بدني وكوي مدي ما داما برلمان لدورتي وسنجرين سورة قلما هين إن محو هاي لكيانو قلياش أما ميل لغوان سيئو بركا محو هاي لانسيحن واي الله بدا قولي أي انسيحن واي الميزانية دا سيدة شرع قوليغا يوغو شرع مارين تمالية دا صدح بلود أي محو ها لسي حكومة دا إن محو ها كودا قانتو ميزانية دي كهر ريس إن كودا قانتو جنوري فبروري إلى مارج صدح داسو أقولي هاي لكن هذا واحد عادي إن صدح بلود كذب هذا أنا برلمان كي ولي أنا دمايستر من تاس بأمريكا كينتاي لو خصبية إن لا يدل كويستاج ماي إنه محو هاي تاير كرب مدو ترين كنا صعبة أمريكا تاس محو هاي خصبة سيني محو هاي أي كسي دقمان محو هاولو سي صعبة أمريكا ما أنت أي لسه قاري إن أمريكا برلمان كده مايستر ماي إن محو هاي جودي لوس عارف جودي هاد هوا ومحوان كجيرو مركا تاسا محوها يرنتي كنتي صدح لا بلودة كاله إن لغو سيداق ما مركاسي ميزانية دا وقاعد أنا صدح لا بلودة يطنبه وحشرعه ونوغي يالا مجرى لكن ضرورة طبيح المحضورات بينهم إن محوها يكسي كسي سعاني سأل لسعوتان حساب حريد وحويان واربحنت ميزانية دا لقد يحنكرو قابكي أو شقيسي سنديه كوريي أما أيكو حرنتي هدي باقي جرو هدي ديفيسيت جرو هدي ميلها أيكو بحضبة وميلها أتكده يهان كرتان إن هديدون كو أغاتان ميزاني دي أدان سحيسين أنسحيسين سيدا أيو بحضي ميلها لغو بحي إن هدو هاي أغاتان أي تايوي لكن إنو ما سورة قلن إن هدو هاي لحيرو أمر كاسي ميزانية داسي أما حساب هدا داسي لسميهو إنو ما سورة قلن مركا لغر ريبو تضبيه طبانكي أو برلمانكو أنسيحيي أما أو باسيري مركا قوديغا كوميلغار كاي لابدا قولي برلمانك جمهورية فدرالكا سوماليا يغو سي قود او داما استيران او ايغي يقوند دا ميزانية دا يو سياسة دا قرشاها ميزانية دا لو سو قود بيي تاريخ دمركا بيشي لحاد لابيه طبانكي دي لابيه لاباتنك ما انتا وحوي واسودون وحنو هايساني محوها سيدي ديو طبان عشو اي مركا سي محوها نالتال waxay falanqeeyeen qoondada miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda maaliyadda dalka miisaaniyadan oo dib u eegis lagu sameeyay waxay isbeddelada qorsheysan ee qoondada miisaaniyadu dhaqan galayaan lixda bilood ee soo socota dabcan miisaaniyad baa la ansixiyay oo marta oo inkastoo la ansixin diyaar ahayd oo lagu socday oo diyaar ahayd laga soo bilaabo December hadda isbeddelada lagu sameeyay marka isbeddeladan iyo maxuu ahaa miisaaniyadan hadda aragtana idin horta laayeen waa mid loogu tala galay inuu ahaa inay ku dhamaato 6 bilood ee soo socota sala socotaan waxa ay qoondada miisaaniyadu waxay muxuu ahaay runtii ku saleysan tahay kharashiga qorsheysan iyo dakhli ayay ku saleysan tahay gudiguna wuxuu eegayaa dheelitirnaanta dakhliga soo xirooday iyo muxuu ahaay kharashka qorsheysan labadaas oo fiirinaya sagoo loo eegayo habraacyada maaliyadeed ee u dejisan miisaaniyadda qaranka ee xeerarkaas iyo lifaaqyada la socda marka gudiga ku meel gaarka ah ee muxuu ahaay maaliyaddu waxaa loo soo gudbiyay dokumentiga kala ah oo la socday buug jadwal koon oo muxuu ahaay tarifooyinka oo koon number u sameynaya oo tarifooyinka dalka laakiin ku qoran luqadda ingiriiska ku qoran oo dunkooda aragteen waxa kale oo la socday buugga faahfaahinta dakhliga kan idin hor yaalla ee miisaaniyadda waxa kale oo la socday buugga qorshaha miisaaniyadda oo markaas muxuu ahaa isaguna muxuu ahaa kula saddexdaabo
ayay markaas ay gudigu fiirsheen. Miisaaniyadu qoondada miisaaniyadu waxa u kala baxdaa miisaaniyada joogtada ah iyo miisaaniyada muxuu ahaayay mashaariicda ama qoondada mashaariicda. Marka markaan eegno qoondada muxuu ahaayay ama miisaaniyada joogtada ah ee 2022 iyadana markaas waxaan u kala qaybinaynaa dakhli iyo kharash. Miisaaniyada joogtadu waxay leedahay dakhli, waxay leedahayna kharash. Marka markaan dakhliga eegno, dakhligu wuxuu qaybsamaa dakhliga gudaha oo muxuu ahaayay ku talagalka 2022-ka wuxuu ka hanba qaadayaa dakhliga dhabta ee soo xirooday sannadihii ka horreeyay. Sida ka muuqata jaantuska hadda ee halkan ku lifaaqan, waxay markaasi ka kooban tahay cashuuraha, muxuu ahaayay dakhliga cashuuraha iyo dakhliga aan cashuuraha ahayn. Markaas labadaas uu qaybsamaa muxuu ahaayay dakhliga guduhu. Marka kaasina saad ka aragtaan sannadihii lasoo dhaafay ama muxuu ahaayay labadii sane hore tagtay iyo ku talagalkaba, kolley isbeddel weyn oo badan ma samayn. 6.7% ayuu markaasi muxuu ahaayay kordhay oo muxuu ahaayay ziyaaday. Dakhliga waxaa soo raaca markaasi deeqaha ah. Sida jaantuska hoose ka muuqata, deeqaha labada dhinac iyo kabidda miisaaniyadda ku talagalka 2022-ka marka loo eego labadii sane ee ka horreysay, waxaa jira koror la filanayo inuu soo xeroodo 6 bilood ee sanadka. Isdhinka saa'idka ee ku jira sanadka 2021-kii waxaa lagu micneeyay inay sababtay dib u dhici doorashooyinka iyo hubaal la'aanta ka jirtay xaaladaha siyaasadeed. waxaad arkaysaa sanadkii 2020-kiina deequ waxay ahayn 103.5 milyan, sanadkii 2021-kiina 83.3 milyan. Marka waxaad arkaysaa sanadkii lasoo dhaafay inay aada hoos ugu dhaceen. Marka taasi waxay ka dhalatay oo lagu micneeyey ama lagu sababeeyey inay tahay arrimihii siyaasadeed iyo doorashooyinkii daba dheeraaday iyo hubaal la'aantii ka dhalatay ee muxuu ahaayay kala wareega nidaamka dowladnimada. Deeqahan markaan waxaan si dab ugu kuurgalnay waxa weeyaan deeqa intooda badan deeqa la filayo oon weli soo xiroonin, iyadoo sanadka hadda ay 6 bilood uuni ka hadhay. Haddana deeqahani waa kuwa muxuu ahaayay iman doona oo la filanayo wey, wadartooduna ilaa 200 ay ku dhowdahay milyan, kana kala imanaya Bangiga Adduunka, EU-da iyo muxuu ahaayay iyo Turkiga. Waxaa intaa soo raaca oo dakhliga ka iman noqon karaa deymaha muxuu ahaayay qaamaha. Sida ka muuqata miisaaniyadda waxaa jira lacag deyn ah oo muddada bixinteedu dheer tahay oo ay wasaaraddu ka heshay sanduuqa lacagta adduunka, taasi oo dhan 106.6 milyan. Marka muxuu fikirka la round gareeyana u dhow 707 milyan, una muxuu ahaayay kulli sarifkii sanadka markii la eegay waxa weeyaan 202.33 milyan. Lacagtaas oo soo gashay dalka August 2021-kii 4.6 milyan oo ka mid ah bangiga dhexe ayaa u qaatay amaah iyo muxuu ahaa reserve muxuu ahaayay loo siiyey. Inta kalena muxuu ahaayay waxaa la wareegtay, waxaa qaatay muxuu ahaayay wasaaradda, taasoo muxuu ahaayay kab miisaaniyadeed oo bilo ah u isticmaalaysay miisaaniyadda lagu kabo bishiiba 8 milyan oo markaasi muxuu ahaayay dollar muddadii hadda intaa ka dambeysay. Iyadoo sababtuna haddaanay taasi jirinna ayde muxuu ahaay miisaaniyaddu isdhin weyn deficit badan ay geli lahayd. Deynteni waxay wasaaraddu nala wadaagtay inay ka hayso ilaa 14.3 milyan muxuu ahaayay oo ah SDR. Haddii aan markaa usoo laabto, taas waxay ahayd miisaaniyadda joogtada ah oo u kala baxaysay kharash dakhli gudaha ah, deeqo iyo muxuu ahaayay iyo lacag muxuu ahaayay ay ku kabtay muxuu ahaayay sanduuqa muxuu ahaayay lacagta adduunka. Haddaynu usoo noqono qoondada muxuu ahaayay miisaaniyadda mashaariicda oo talabaad ah oo weliba muxuu ahaayay ta ugu badan ee runtii muxuu ahaayay buuggan ka muuqata ah, sidaad muxuu ahaa ka wada aragtaan muxuu ahaa 405 milyan, lacag ku dhow 500 milyan ku dhow ah. Sida jaantuskan ka muuqata hoosku muxuu ahaayay ku qodban,
ميزانية المشاريع ده وحال فيلا يعني وضردن أفربقوا يشين سديتنا أي نقطة دقهانكو إيمان دونتو تاسيو أكو بحيسا مشاريع ده يحاولا هرمانين تيلو قشي سيدا محوها هاي جانتوسكا هوسي كموقت لكن مركينو محوها إيغنو شنتي بلود اللي صورد عفي وحي صوغ غلي وحنو إيغيني إن العقد تاني الانتالك سورة قلمة هاي إن إيمان دونتو لحدة بلود الصوص عطا ما سندك مردا ما يسترمد دونتا مركا وحن فيريني محا صوغ غلي شنتي بلود إن دافتي العقد تاسي محاك صوغ غلي أمام حو هاي بحيبا محا سيلا فيليا محو هاي تضبط بلود الصوص عطا مركا واحد أركيسا العقد شنتي بلود محو هاي إن دافتي صوغ الشي مشاريع دو بقول كي بشن يو طبعا iyo wax ka yar ayay muxuu ahaa ama 115 ayay muxuu ahaa dhanayd marka hay'adaha UN ka qaybteeda laga reebo 115 dhibic ee muxuu ahaa nus oo kale ayay markaas ay noqonaysaa marka hadaan 5 bilood ba intaasii soo gashay Iraano maxaa soo gali kara muxuu ahaa 6 bilood ee soo socotana maxaa iman kara idaa lafteedu waa arin isweydiinteeda mudan marka halka waxaan ka garan karaa inta badan mashaariic ma yimaadaan 2 bilood ee u dambeysa ee waxa iman karaan inta ka horeysa waxaan isleenahay November iyo ama December inta ka horay marka waxaan noqonaysaa 5 taabilo marka waxa la filan kara inta aanu dhaw ayaa la filan kara marka totalka ka soo noqonaya halkaasii wuxuu noqonayaa 300% in muxuu ahaay mashaariicda guud ee la filayo inay noqon karto waxa ka soo xoroon kara inay yihiin hadeen u soo jeesano dhinaca kharashaadka miisaaniyada ee kharashaadka miisaaniyada joogtada si barbar socota dakhliga joogtada ah kharashka joogtada ah ee labadii sano ee tagtay waxaa ku yimid hoos u dhac oo lamid ah hoos u dhac ku yimid dakhliga hoos kharash wuxuu la socdaa oo wuxuu ahaay dakhliga ayuu la socdaa kaasi hoos dhac la filay ama intooda badanay baaqatay waxay ahayd deeqa la filayay ama intooda badanay oo intooda badanay baaqatay xilliyada kala guurka darteed ku talagalka kharashka joogtada ah ee sanadka waxaa la filayaa inuu kordho iyadoo la odorosayo in dakhliga ee sanadkan soo hore waxaa la filayaa inuu kordho iyadoo la odorosayo saan hore u sheegnay inuu muxuu ahaayay uu dakhli oo markaas muxuu ahaayay deeqihii ay maadaan marka kharashkuna saas u ahaa waxaan tuska sad ka aragtaan muxuu ahaayay isbeddelada ku dhacay iyo inta muxuu ahaayay uu kharashku ahaa hadii aan eegno muxuu ahaayay kharashka iyo dakhliga shantii bilood ee hore ee sanadkan iyadana jaantuskan baa ku tusaya marka waxaad arkaysaa inuu muxuu ahaayay intii la filayay in aada uga yar ay markaas ay noqday kharashka iyo dakhliga guud ahaan markii la eego muxuu ahaayay shanta bilood ee marka la soo dhaafay oo masalan wadarta dakhliga guud hoos u dhac 16% ku yimiday dhibic 6 muxuu ahaayay dakhliga cashuuraha saas kale 19% ayaa ku yimiday dakhligaan cashuur ahayna 19% saas oo kale muxuu ahaa deeqahana muxuu ahaayay intii la filayay waxna hoos ugu dhacday marka wadarta kharashka guud ahaan 19.4% dhinaca 17 baad moodaa in hoos ugu dhacay taasina waa macnaha markaanu eegnay daraasadkii nala wadaagtay wasaaraddu muxuu ahaayay kharashka baxay 5 bilood ee la soo dhaafay iyo muxuu ahaayay dakhliga muxuu ahaayay la helay muxuu ahaayay halkan waxaan kula wadaagaynaa isbeddelka kooban oo ku dhacay muxuu ahaayay miisaaniyada buugga miisaaniyada la idin soo gudbiyay taasoo nu wasaaradana isla meel dhignay ayaa muxuu ahaayay shaxdan hoose idin kaga muuqata marka meelaha isbeddelada kharashaadka kooban ee ku dhacay waxaa ka mid ah muxuu ahaayay xafiisyada labada aqal ee baarlamaanka muxuu ahaayay xafiiska abaaraha iyo muxuu ahaayay wasaaradda diinta iyo awqaafta muxuu ahaayay nabad sugidda ciidamada qalabka sida waxa ku jira gudiga iibka iyo qandaraasada kaasi qalad buu ku yimiday waad ka saaraysaan meeshaas garsoorka sida maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta sidoo kale waxaa jira mashaariic ka baaqatay adeega guud ee dowladda sida kocad jaantuska kulli faaqan halkan marka taana waxaad ka arkaysaan shaxda iyo tabelka dheer ee idinla wadaagnay ayay ka muuqataa ood ka helaysaan ugu dambeyntii waxaan muxuu ahaa runtii sameynay tala soo jeedin aanu muxuu ahaa doonayno inay baarlamaanku muxuu ahaa nala qaataan
in muxuu ahaaye dib ugu habeyno muxuu ahaaye nidaamkeena ama maaliyadda ama meelaha goldalooyin ka jiraan in aad loo adkeeyo ah marka kala soo jeedinta guddiga halkan waxaan ku soo koobnay kala soo jeedinta guddiga iyo wax ka beddelka miisaaniyadda talooyinkan oo ka mid noqonaysa heerka miisaaniyadda marka uu baarlamaanku muxuu ahaaye marka baarlamaanku lagu ansixiyo taasaa muxuu ahaaye soo jeedinaynaa number one iswaafajinta ku-talagalka iyo xaqiiqada miisaaniyadda waxaad og tihiin in sida inta badan ee goluhu ka dhawaajiyay islamarkaana uga soo baxday guddiga isbarbardhigga dakhliga ku-talagalka iyo midka soo xirooday shantii bilood ee lasoo dhaafay ee sannad miisaaniyadeedkan oo daraska miisaaniyaddu waa mid aada uga sarreeya dakhliga dhab ahaan u soo xiroon kara markaa taasaan ku qiyaasnay shantii sane intan sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in miisaaniyaddan mar kale dib u eegis lagu sameeyo si la isu waafajiyo awoodda dakhliga la filan karo iyo kharashaadka qorshaysan ee joogtada ah labadaa in lays waafajiyo laysu soo dhaweeyo ayay u baahan tahay labo koobnaanta dakhliga gudaha iyo ku tiirsanaanta kaalmada dibadda dakhliga gudaha waa muraayadda laga dheehan karo awoodda dhaqaalaha dalka waxaa muuqata gaabis badan dhinaca kobcinta dakhliga gudaha oo aan dabooli karin kala badh kharashka joogtada ah ee dowladdu ku socodsiiso howlaha aasaasiga ah hadda miisaaniyaddeenna dakhliga guduhu kuma filo nus miisaaniyaddeenna joogtada ah marka sidaa darteed waxaa sannadihii dambe kor u kacay ku tiirsanaanta kabka miisaaniyadda ee aan ka sugno deeqbixiyayaasha guddigu wuxuu soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay in si wada jir ah loogu guntado kobcinta cashuuraha iyo dakhliga kale ee ka soo xirooda ilaha dhaqaalaha dalka saddex ilaalinta shuruucda maaliyadda dhowrista iyo dhaqangelinta shuruucda khuseeya maaliyadda ee uu baarlamaanku jideeyey kuna soo baxay faafinta rasmiga ah waa waajibaadka mas-uuliyiinta wasaaradda inay dhaqangeliyaan gaar ahaan sharciga maaraynta maaliyadda guud ee soo baxay 52-kii bishii 2-aad 2019 ee sharci nambar 7-iyo-toban afar sharciyadda deymaha iyo damaanaqaadka deynaha iyo damaanaqaadka waxaa nidaamiya sharciga maaraynta maaliyadda guud aan hore usoo sheegnay oo sharci nambar 7-iyo-toban qodobkiisa 5-iyo-30-aad oo dhigaya kow labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ku soo saaraya xeerka qoondada jaangoynta xadka lama dhaafaanka ah ee deymaha cusub ee gudaha iyo dibadda damaanadaha dowladda federaalka iyo ogolaanshaha shuruudaha iyo xaaladaha ku xeeran deynta marka laga reebo amaahda laga helo soo saaridda damaanadaha securitieska waraaqaha lacagta ay dowladdu soo saarto labo wasiirku waa in uu labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya hor keenaa shuruudaha iyo xaaladaha deynta ama damaanadaha mana noqon karto dhaqangal ka hor inta uusan baarlamaanku qaraar ku ansixin taasi waa laba muxuu ahaay faqro oo ka mid a sharciga muxuu ahaay b f m-ka ka mid a sharciga maaraynta maaliyadda shan lacagta s d r special drawing rights ee ay m f-tu ku u qoondaysay soomaaliya ee la isticmaalay waa lacag gaar ah special duruufo gaar ah keena deyn ah oo muddadeedu dheer tahay dulsaarkeeguna yaryahay shuruucda dalku waxay aqoonsan tahay deyn deeq iyo damaanaqaad ma jirto erebixin sharci oo loo yaqaan deyn xigeen ama wax u dhexeeya deyn iyo deeq guddigu wuxuu soo jeedinayaa in baarlamaanka la hor keeno deymaha dalka soo galay ee qadarkooda heshiisyada lagu galay shuruudaha la socda dulsaarka muddada lagu bixinayo iyo in loo isticmaalay ujeedooyinkii lagu bixiyey ama loo qaatay deynta iyo guud ahaanba warbixinta nidaamka deyn cafinta lix xisaab xiryadii sannadihii tegey waa in loo gudbiyo guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka
sida ugu dhaqsiya badan si loo hubiyo hufnaanta isticmaalka hantida dawladda kana soo baaraandegta xisaab xiriyadii xaqiiqo ahaan xeer ahaan iyo xisaab ahaan todoba culays badan iyo cabasho badan ayaa ka taagan mishaharka iyo kharashaadka joogtada ah ee safaaradaha sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in iyadoo la ilaalinayo haybadda qaranka iyo habsame u socodka howlaha safaaradaha in la sameeyo dib u eegis iyo nidaam joogta ah oo lagu maamulo miisaaniyadda danjirayaasha dibadda iyadoo la hubinayo dakhliga ka soo xerooda adeegyada ay bixiyaan sideed buugga tarifada waa in lagu soo turjumo af soomaali lana hagaajiyo khaladaadka ku jira iyadoo la waafajinayo shareecada iyo shuruucda dalka u yaalla sagaal haddaba guddigu wuxuu soo jeedinayaa in qoondada miisaaniyadda ee 2022 loo ansixiyo sida guddigu u soo jeediyeen oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka ku faahfaahsan warbixinta wabillaahi towfiiq